السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان والتلامنتين أصحاب تقربك مقعيقة وقيس نور محمد أبو صفوان كلنا بدك قاروة ويديان واي أبو صفوان وبحثتها لكن ويلكي صفوان ويلكي لله أبو صفوان وصفوان نبيسة دمانتي والتلامنتين دان ورك إدين سو كوبو مهمة دان عشر كان مانت وقبت وحوي هاي إنا وحي رفافاهين كبحيو بل سيدان أصمعي لهين دي استوسي استما داما حلقي لو استعمال لها لقاري dhi istuusigista xilligan uu muhiim yahay waxaan sidaa ay uga faa'iiday walaalaha si ay uga faa'iideystaan ayagana ugu dhibtoonin steepka xiga markii la doorto soo waxaan ka hadli doonaa waxyaabo muhiima insha allah hadii la hira waxaan rajaynayaa inaan soo kafar gareeyo intii aan ugu soo talagalay maanta insha allah hadii la hira qodobada aan uga hadli rabo intan ayaa kamid ah xaqiinka raadiyaa natiijadeeda ama sideen raadiyaa sideen ku ogaanaa in la idoortay iyo inaan la idooran haddaan la idooran maxaan sameynaa haddii la idoorto maxaa xiga dstsgisti maxaa la yidhaha sidoo kale maxaa shuruud ah oo la iiga baahan yahay markaa dstsgista buuxinayo maxay ku kala duwan yihiin confirmation number and case number see loo buuxiyaa dstsgisti sidoo kale intesta laga buuxiyaa goorma interview mara haddii la idoorto visibility maxaa la yidhaha waxaan rajaynaa intaan si kooban insha allah inaan uga hadlo iyo websaydyada laga isticmaalo iyo xogtan qaabkii loo buuxin lahaa dstsgistiga inkastoo ay adag tahay xogtayda saxda inaan ila wadaago mararka qaarana aan ay noqonayso inaan ka boodboodo waxyaabaha qaar haddana waxaan rajaynaa insha allah sida ugu fiican inaan ila wadaago xogtayda soo dhawaada ayaan leeyahay kow waxaan ka bilaabi rabaa inaan inteen ka raadinaa natiijadeeda sideen uraadiyaa natiijadeeda maadaama aad dv lotary xariisatay oo confirmation number iyo last namekaada iyo magacaada dhammaystiran iyo yarof bitkaada aada meel ku xariisatay markii aada xariisanaysay hadda waxaad u baahan tahay inaad natiijada raadsato maadaama labada may ay soo dhowdahay laba kun toban iyo toddoba dadka visical year 2018 kii sugayay jawaabta meesha laga raadiyaa natiijada inaan intuso soo websiteka laga raadiyo natiijada waxaa la yidhahdaa aan notepad in kugu qoro si qof walba uu clear ugu arko websiteka aan qorayo waa dv lottery state gov /escape waxaan rajaynaa qof walba inuu ujeedo intaas qof walba inuu intaas fahmaya aan rajaynaa waan dheereeyey si qof walba uu arka ayaan islahay ee u ballaari balse aan idintuso websiteka waa kaasa waa dv lottery state gov /escape jawaabta waxaad ka raadin doontaa insha allah websitekaas aan meesha kusoo qoray direct ayuu ku geedonaa soo marka aan soo qaado websitekan kobi aan kusoo qaado browserka aan la tagno inta baasta ku dheh markaad intaa tiraada maxaa kuusoo xiga oo soo baxaya bekan ayaa kow kuusoo baxaya waa internet status check instruction iyo waxyaaba meesha kaga qoran laska caadi continue sii dhahaysaa marka maxaad u baahan tahay marka aad raadinaysa jawaabtaada kow waxaad u baahan tahay confirmation numberkaadi laba waxaad u baahan tahay last namekaada tusaale ahaan ani hadda waa qays nuur maxamed last namekeyga wuxuu noqonaa maxamed soo year of birthkaada waa qasab sanadka keliya lagaa rabaa waa yyyy waa year keliya authentication oo robert inaad tahay in kaleeto ay kukala cadeynayaan ama qof computer inuus isticmaalay waxaan uu qof bini aadan isticmaalay waxayna kukala cadeynayaan adduunka systemyada waa la difaaca si uu waxyaabaha soo dadka soo booqanaya loo koobo marka intaan confirmation number iyo last name tusaale ahaan hadda qodobka nooxiga aan ku apply gareeyo waxaa nooxiga haddii meeshan aan fiiriyo sideen ku ogaanaa in la idoortay iyo inaan la idooran taasa hadda ku apply gareynaa haddii la yiraa soo waxaan soo qaadanaa maadaama websitekii aan galay qof natiijadiisii meelahan ii saaran submission confirmation for mahmuud yarkankiisan soo qaadanaa
so last name kiisa waa jim confirmation number kiisa kuubi noo soo dheh. First intern noogu dheh last name kiisa waa maxay waa jimcaale. Last name kiisa waa jimcaale. So year of birth kiisa ma soo qaad waa 1995 kan waa geli karnaa caadi u geli karnaa waa 1995. Authentication kan intuu kuugu qoran yahay lambarkaas kor ku qoran ayaad gelinaysaa 1 3 9. So summit ayaa leedahay. Hadda qofkan bal aan fiirino qofkan lama dooran. Based on information provided the entry has not been selected for further full processing for the electronic diversity visa program at this time. Yacni xogta aad gelisay markii aan fiirinay entrygaada lama dooran waxyaabaha tixraaca sii dheeraadka ee diversity visa program oo xilligaas yacni qofka markii xogta hadda aan gelinay qofka ah lama dooran ma lagu dooran waa hadday kuusoo baxa sidan entry has not been selected hadda aragtid waa ma lagu dooran. So qofkan qodobkaas waxaan ku ablay gelinayaa haddaa ila socotiin sideen ku ogaanaa in lay doortay iyo inaan lay dooran. Sidee u raadiyaa natiijada waa aragnay websiteka laga raadinayo waa dvlottery.state.gov/scape oo intaas ah intaasa lagu raadiyaa. Kadib markaa gashid confirmation number last name iyo year of birthkaada u baahan tahay iyo authentication key. Marka qofkan lama dooran ma lagu dooran hadii sidaan aragtid si fiican ila socda. So qof la doortay natiijadiisaad intusaa qofkan waa qof la doortay waa aniga waa United States dhiya Qays Nuur Muhammad. You have been randomly selected for further processing in the diversity immigrant visa program for the fiscal year 2017. Xogteedana waxay socon doontaa October 2016 ilaa September 2017. Iska dhaaf already mar hata America imaaday oo interviewgeygu wixii waa soo wada maray alxamdulilah. Jawaabta May 3 la bixinayay. So waa la doortay case number iyo waxbaa la isii meeshaan saa ujeediin waa case numberkeyga principal applicant nameka preference categoryga jarjibilat of stateka iyo meesha interview kumana Nairobi ayaga iisoo dooray inkastoo markii dambe iska bedelay oo Jibuuti u bedeshay formka laad markaan buuxinaya DS26 waa intus doona qaabka loo buuxinayo insha allah hadii la hera. So markii lagu doorto sidaana kusoo bixiso you have been randomly selected waa kalcadaha umaynaa taas you have been randomly selected iyo entry has not been selected labadaas qodob waa lagu doortay iyo ma lagu dooran saasaa ku arki doontaa insha allah hadii la ilaahay raa. Intaan ka fiirina jawaabteeda email maadii usoo diray dadka qaar ku leeyihin email laguma soo diray waa websitekanaad ka fiirinaysaa jawaabtaada intaa u raadinaysaa. Maxaa u baahan tahay jawaabtaada saa u heshid waxaa u baahan tahay confirmation number last name iyo year of birth saddexaas u baahan tahay waa saddex muhiim waa basic way waa qasab saddexaas ka haysatid si natiijadaada oo hadda aan ku tusay oo ma lagu dooran iyo natiijadii waa lagu doortay aheyd inaad kala aragtid hadda meeshaas inay cadaan rajina say loo raadiyaa natiijada iyo say ku ogaanaa lay doortay inaan lay dooran maan ka gudbi karaa rajina. So qodobka noo xiga muxuu yahay haddaan la idooran maxaan sameynaa meeshaan muhiim u tahay inaa ila socotiina fiican sababtoo dadka qaar way ku wareeraan entry has not been selected marka lagu dhaha ma lagu dooran minus waad ka hartay sanadkan dadka soo baxay kuma jirtid laakiin sanadka kaleete waad soo ablay garan kartaa isla programkan waa u fasaxanta inaad soo ablay garaysid oo waa lagaa aqbalaa inaad ablay garaysid laakiin ma lagaa aqbalayo sawirkii horeta sanadkii hore inaad ku celisid laakiin xogtii horeta waa ku celin kartaa magacaada dhalashadaada levelkaada waxbarashada maadaama uu mararka qaar isbedeli karaan laakiin sawirka kale iska bedeli kartaa markaa kusoo ceshanaysid. Dadka qaar waa isku khilaafsan yihiin bisha 9aad ayaa mar labaad qoratuur la sameeyaa oo doorashada dib loo sameeyaa laakiin waa wixii ka dhimanaaday markaa soo doortaana rajeyna balse dib la iskuma doorto mar haddii lagu doorto waa may umaa la is doortaa
marka haddaanu dooran waxaa samayn doontaa sanad kale taas kasugeysa insha allah hadii ilahi ira in ilaahay ku gaarsiiyo aad guulaysatid insha allah dhammaantiin waxaa rajeynaa sanadkanna waad guulaysatiin insha allah. Okay, haddii la doorto maxaan samaynaa, maxaa xiga haddii la doorto, maadaama haddii aan la dooro aan sheego waxa xigo, waad sanadka dambe iska soo ablaagelin dootid. Haddaan lai dooro haddii la doorto maxaa xiga, haddii la doorto maxaa xiga, dhib istuusigist waxa yada. Dadka aad ii weydiiyeen su-aashan, dad badan ila soo xariiray, DS260 muxuu yahay, page aan ku arkaa maalin walba, DS260 maxaa la yiraa? Waxaan rabaa faahfaahin kooban inaan ka bixiyo, haddii ilaahay yiraa oo dad qof walba uu fahmi karo. DS260 wax kale kama aha foomkii hore oo intriga markaad xarinaysay, xogtaadu iska koobneed, aad bay u yareen ilaa aad kasoo baxdo. Soo markaad soo baxdid, foomkan labaad oo DS260 oo la buuxinayo waa foomkii horeete oo aad u faahfaahsan. Tusaale ahaan, waxaa sheegata level bachelor degree ah inaad foomka hore ku xariisto bachelor degree meel sanadkaa bilaawday sanadkaa dhameysay ku qoraysa ma jirin, laakiin foomkan labaad wuu faahfaahsan yahay. Haddaan tusaale ka bixiyo, sanadkaa waxbarashada bilaawday, sanadkaa dhameysay, iskuulka ka baratay, adreskiisa, level shahaadada nooca ka haysatid, waxyaaba noocaas uu ka hadlaa. Yacni wax walba u faahfaahsan, ha ahaadaan securitygaada, ha ahaadaan healthigaada, ha ahaadaan background of history-gaada, ha ahaadaan waxbarashadaada, ha ahaadaan shaqada soo qabatay, ahaadan personalkaada, ahaada passportkaada, adi everything oo adi kugu saabsan DS260 ku jira. Waa foomkii horeete oo la faahfaahiyey ayaa waxaa la yirahdaa DS260, wax gooniya iyo wax cusub maaha. Yacni foomka adi horeete aad si fiican aa usii faahfaahinay, waxba lagama bedeli karo, magacaada iyo wax walba ma bedeli kartid. Foomkii horeete deedka dhalashada iyo wax automaticas aa uwato, laakiin wixii uu faahfaahin wax walbaad soo sheegataa lagu faahfaahinaa, waad sii buuxin doontaa insha allah hadii ilahi ira. Marka foomkan si aan u buuxiyo maxaa shuruuda lagaga baahan yahay? Foomkan si aad u buuxiso waxaa shuruud lagaga baahan yahay baasaboor waa qasab. Number one, meeshaan ayaan ku calaamadeyna. Soo DS260 requirements: ko waa passport, labo sponsor aan haystaa, waa sponsor yani qof Mareykanka ku joog. Foomkaas ma buuxi kartid ilaa qof Mareykanka ku joog aad helin, sababtoo ah meel waxaa jirto oo lagu buuxinayo qof inuu Mareykanka ku degan yahay oo kusoo dhaweynayo Mareykanka ku degaysid, sababtoo ah nolosha Mareykanka ku adag tahay marka ku aada tegaysid. Soo way ka taxadareen, waxay sameyn qof sponsor laynaa, sponsor waa in haystaa. Saddex, education history waa in haystaa. Afar, address history waa in haystaa, meelaha soo degtay iyo waxyaabahaas oo kalete waa in haystaa. I hope intaas aada xasuustaa. Waxaa kaleto jira shan, haddaan iska dhaho waa inay ku qorsheysan tahay meesha degaysid. Okay, waxaan dhihi karaa meeshaas oo kalete interview location waa inay ku qorsheysan tahay. Lix, haddaan wax kalete sii raaciyo oo muhiim aan isleeyahay dadka ay u baahan yihiin, waxaa kaleto uu qofku u baahnaan karaa yaa baas deedkiisa ool buu ogyahay, uu foomka horeta ku xariistay, waxba kama bedelayo. Anyway, wixii markaas macluumaada waa adi naftaada ku saabsan oo foomkaas ku jira oo lagu weydiiyo ayaad u baahan doontaa. Soo intan waa main bontiga loo baahan yahay markii aad xareysanaysid, markaad buuxinaysid DS260 inaad haysato baasaboor, sponsor qof ku ah, waxbarashada histriyada, adreskaada, historigiisa, interview location meeshaa ka dhiga laheyd waa inaa go-aansatay. Dadka qaar way ku fududaadaan interview location meel kaleta ka dhigtaan, hadhowdi aad bay ugu dhibtoodaan ama waa la ridaa interviewga lagu ridaa, sababtoo culeysyo badan. Ani bil aan ka fiirsanayay inaan interview location doorto, foomkan aan buuxiyo, research aan ka sameeyo, waxyaaba badan aan ka akhriyay, qof ilama buuxin foomkan. Inkastoo dadka qaar iga caawiyeen, su-aalaha aan weydiinayay maxamed axmed iyo nimco kalete, xasan colaad, asxaab badan way jiraan oo iga caawiyay su-aalaha qaar aan weydiinayo markaan ku wareero, sababtoo ah markaad wax research gareyso aa wax soo fahmto
يعني دادكا واحد كاغا في عمرك هذا واحد سي ويدي سو وحي اسكو بريت واحد سور انت راليسي اسو بحثي غريسي اد كانتي ريجت كسنت اسو اخرسي يقف كان سو اجسمك ويدي سادي اسكا غدوالان يعني واحد سو وحي ودوبي وحرن اه marka anyway انت سو بها يعني سو سي شروطي هسه marka dadka waxay ku wareeraan wax liilada qodobkan kale ta ugudba maxay ku kala duwan yihiin confirmation number and case number confirmation number iyo case number maxay ku kala duwan yihiin سيف أنا شرح هذا قبل حنا confirmation number وحن شرح هذا قبل حنا confirmation number and case number confirmation number مركز لوتري حريصات وحال وصوصينا confirmation number وحليلا مركز كو حرينيس اللوتري وحال وصي وحليلا confirmation number سي جوابتها هو وقت كاس و confirmation number I hope إنك ليرتها تاسي عدا هاي ماشاس confirmation number وحليلا مركز أتفهم كدي في لوتري كو حرينيسي وأتسمت قريسي فهم في ماشي قدم بيسو جوابت رسلتي هذا واحد كور أسلهي confirmation number عليلا number كاسا وحليلا confirmation number رسالتي هذا سيدو يلا نقطع وسيدا submission confirmation interval received success لو كنت من الدواء غف كان ويا صاحب كي محمود so confirmation number واكنا سيدو يلا confirmation number 2217 2E 2Y 4Z 5Z MTSL وحساس وكلا توي مركا confirmation number إنه عادي هرجينا وكي النتيجة ذكر هذه الهيد كيس نمبر مركا محليلا markii natiijada aad ogaatid oo aad soo baxday oo select lagu jira oo lagu doorto waxa lagu soo siina ama pick lagu soo siina case number yaani case number markaan ku leeyahay aad salaahan dan kan ku tuso maxaa hanta fiiri waa kana case number ana markii soo doortay case number kaas la soo siiyay so case number waa kana markii lagu doorto aa lagu siinaa ka hor meelist qofaan la dooran meelay case number marka confirmation number case number dadku isku qaldaan case number markii lagu soo doorto kadib aa la helaa case number markii lagu doorto kadib aa la helaa inuu warkaas cad yahay rajaynaa hadii la helaa so case number wuxuu ahmiyad leeyahay maxaa sii leeyahay case number horta case number markii ahmiyad u leeyahay waxay tahay waa lambarkii markii interview amareys lagu wici lahaa interview markaa horeyso su-aalahaan arday galaas fadhiso kalate ama jaamacad dhigato kalate dad waa aragteen id leeyihiin so qof walba id u leeyahay oo jaamacadda primary key u ah so primary keygaasa qof walba lagu waca su-aalahaan haddaan dv lotery ku apply gareeyo su-aashaan kontan iyo shan kun qofaa la rabaa in la qaado su-aalahaan ko labo saddex afar ilaa kontan iyo shan kun qaate qof walba lambar u haystaa waa dadkii la qaadi lahay lambarada la siiyey waa calaamaysiin yacni waa ko ilaa condition ku ani ko toban kun lix boqol iyo afartan inuu yahay rajeyna lambarkayga dan dib u eego akasa ko toban kun laba kun toban todoba africa eber eber ko toban kun lix boqol iyo afartan yacni case numberka oo sidaas inuu cad yahay rajeyna oo clear yahay case number dhammaantii inaad fahamtiin ayaa rajeyna case number markii lagu doortaa helehelaa ilaa aad maraykan ka tagtan uu kula soconaa ama ilaa aad basaboor ka qaadataba andaho hadda green garkiga taa ku dhigayaa case number way ugu qorayaan visa baa lagu dhijinaa interview markaa maraysid caafimaadka markaa maraysid ilaa waxaad inuu kula soconaa confirmation numberna ilaa asaga wuxuu kula soconaa ilaa warqada ballanta kaaga soo dhaceyso kula soconaa confirmation number wuxuu ku haraa maalinta warqada ballanta kuusoo dhacdo case numberna ilaa basaboor ka qaadato kula soconaa ama ilaa maraykan weliyaa joogeysa kula soconaa so clear waa confirmation number iyo case number inaan kala saarnay alxamdulilah see loo buuxiyaa ds260 intees laga buuxiyaa ds260 waa meesha ugu muhiimsan maanta aan rabno inaan xooga saarno hadii ilaah ilaah qof walbana uu ka bagan doono waxyaabaha lagaga baahan yahay inuu buuxiyo ds260-ga intee laga buuxiyaa ds260 ayadana waa muhiim so ds260 markaa buuxinaysa ma sahlana wuxuu u baahan yahay faham badan wuxuu u baahan yahay inaad wax akhrisid su-aalaha qaarna ka fiirsatid dadka qaar way ku fududaadaan hadhowdii dhib badan ku keentaa waxyaabaha qaar si qaldan ay uga jawaabaan
su su-aal walba waqti sii akhri ka jawaab, inkastoo foomka oo sexxiro oo 10 daqiiqaba miya mise 2 daqiiqa 3 daqiiqaba isku xiraya cabar kadib, haddaan seef dhihin oo sexxira seef, hadda ani keygay malaha, laakiin keygii aan xareeya kubara tikin doonaa hadii ilaahay ilaa uu ka duwanaan doona xeer ay ku kala duwanaan doonaan, inkastoo inta badan ay isleeyihiin, haddana waxaa rabaa somehow ina overview kaysatiin DS260 wax la yiraa. Marka DS260 se la buuxiyaa, sidoo kale intees laga buuxiya DS260, horta websiteka laga buuxiya aan intuso DS260 waxaa laga buuxiyaa websitekan, websitekan ayaa laga buuxiyaa ceac.state.gov, waa center electronic application center, waa saasaan rajeyna inuu yahay, waa consular electronic application center c waa consular electronic application center waa consular electronic application center loo soo gaabshay, waa website kasta laga galaa DS260. So waa consular electronic application center .state.government, website kaas ayaa DS260 laga buuxiyaa. I hope qof walba inuu ay clear tahay oo ujeedo oosan wax caada ka saarnayn. So marka aan isku dayno browser kan aadno, browser ka ayaan kicinayaa, so siyak state.government website markaan furo sidaan isu saaray. Marka waxa laba nooc oo kala qaybsan tahay, non-immigrant iyo immigrant. Anaga shaqo kuma lihin, waxaan shaqo ku leenahay immigrant visa. So DS260 waa kanaan, DS260 online immigrant visa and alien registration application. So DS260 waa sidaan u yaalaa, meeshaana aad ka galaysaa. Hadda waxaan isku soo qoraa iska caadi, mararka qaar soo qoraa maintenance iyo waxyaabaha ku socda goorba umayna schedule maintenance waa kaasa, maintenance yaa ku socda saan rajeynayay, yacni systemku shaqaa ka socoto xilligan kusoo aaday iska caadi. Laakiin so case numberkaada waa inaa gelisaa, case number tusaale ahaan 2017 AF 44,200, case number hadda intaa lagu maamulaa. Okay, waxaan wax xusuusay inaan idin sheego confirmation number waxaa lagu raadiyaa jawaabta, case numberna waxaa lagu maamulaa foomkan DS260 waxaa furo u ah case numberkaada. So submit markaa tiraa waxaa kuu soo baxay meeshaan, case numberkaadi waa kana, date of birthkaada geli, intan waxaa ka doodaysaa applicant, kadib waxaana gelinaysaa BR AR, yacni meeshan date of birthkaada tusaale ahaan kuda ala si randareema soo kuwada bisha koowaad, dadka saasay u badan yihiin soomaalida, inkastoo dateigana uu saxsan yahay 2019, inta applicant ka doorneysaa, inta waa BR AR, yacni kow meeshaan ka bilowna inaa ila socotaana rabaa, waxaa ila siiyaa state.government, kadib waxaan ka doortay DS260, case number aan geliye, case number kana soo qaad, kooda sagaashankii applicant inta ka dooro, kan waa
IVKY for continue هذا الدائرة فورم كيوتوسنو جينا مكا continue مكا ترى سيدان أيو فورم كيوتوسكو وكينا هذا ميشان وحقتي إذا كدرتو أنا أفرق فولان كوبنان أفرق فان كسو بحناي قفل بسو كبحي ذات كارو اسك سنجل ذات كارو اسك فاملي سو أنا وكان عم محمد قيس نور يحبا دي إذا يو إلميه ما شاء الله سو ماشاس كومبليت كو قرنتا و انكومبليت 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 سو ماش هاد كومبليت اسك جاي كان سؤال ان كسيو اد حب كي شين اد فهمتينا او تلقى لي يقاب و سودان يو فورم كسو سودان سي لو بوخين اي سؤالها قار او مهم سي لو جواب اي سي سان او تلقى لي و حن رجينا ان حكتي ان شاء الله اي ليلى لسان سو كومبليت هادو اسك غرو فنينا ساو في فيرسين وحياه غديس كجرو which internal video coming getting started personal 1 personal 2 personal 2 address and phone family gada qoys kaada xaas kaada caruurtaada iyo abaahay hooyada ka hadlayo previous US travel dad hor maray kan waad iyo ka hadla beach class kan work and education and training waxbarashadaada iyo shaqada ka soo shaqeysa iyo waxyaabaha aad training hada soo heshay oo ka hadla kan waa security gada yan background kaada hada dambi soo gashay waxyaabaha waxa soo kaleeta iyo caafimaadkaada iyo hadda TB shaqooda waxa ay waxyaabo nooc soo kala kan social security number social security number marka American tagto primary key gaada ama ID number kaada ku joogleed wadanka waxyaabo nooc soo kala so hadaan u gudbo for personal information ka samway magacaada given names kaada full name native language lagu ogol yahay dadka qaar passport-ku wuxuu qoran yahay maxaa la oo Soomaaliya marka uu leeyahay formka native language waxa loo leeyahay salaan da qays markii english ay tahay qays nur iyo markii somali tahay mislo last surname-kii waa kana Muhammad given name-kiiga waa qays nur full name native language somali hanu xin qonay native language yani luqada aad u dhalata waa adiga native aku tahay oo aad ka soo jeedo waa qays nur xasaasi oo qormaysa marka hafi afa used names median religious professional alias etc يعني ما قلت وادي اد استعمال شميه جره ما قلت على استعمال شميه جره ها هذا وحدي ما قاعدين ادو استعمال شو يو افارن مع سوك تحيس كلنا استعمالها ما وهي اد given names used وعيك اسي استعمال شميه جره مايا current marital status وغرسانيه so dala shidida inaan samarrabo ka gudbay state of birth baas brandran ku dhashay country wa somalia for beach code access uu ka hadla so beach kala baad wuxuu ka hadlaa personal information 2 oo ah passport kaada country of origin nationality gaada wa somalia documentation type ka case it wa passport document id gaaga iyo country authority issued passport kaas wadankii laga ku dadka qaar passport kaas iska yeesan laga yaabay Soomaali dhashay issuance date kiisa iyo expiration date kiisa xilliga la soo saaray iyo xilliga ka dhacay wax kale ma haysta passport kaas ama dhalasho kale ma haysta oo yiri ma yaan lahayn dadka qaar waxay haystaan dadka haysta ha dhaha kartaa dareenka iska la farta adoo haysta iska dhaha kartaa sheeganeeni do you hold or have you held a nationality other than the one you have indicated above wadanka aad qor ku soo sheegato dhalasho aan ahayn wadanka aad timid haysta ma yari so beach kala wadna saas inaad ka bogtiin rajina oo aad fahamtiin internetka ayaan ugu culus سيف اني شيء دات وكان سيف ولي بيج المكتب بحي سيف ده بليس صوتو حقته ما بحي سيشن وليه بيج ودعه سيشن اكسبيرشن وليه ودعه وقتي كو خرم بيج كدي حقته ال سيف غرين و كدعايو مركا سيف ام روبلس كدها بيج كان كحب بحي سيف سيف سميت ما لميد اهم يعني واسي كوميل غاره و تيمبروري سيف وا سيف كي عادي هاي ماها
ومرك عم بو so next عنده ميشان مدام عنك سو قد بي ستارتي قدين ستارتي عصر حاكو جرو أدس كيو في ريه ميش عص وانك سو طري حرجينا هادو كمان لا بانكر لكن حرجينا انا فهمتين ميش عص قدين ستارتي وحاكو جرو تو صراحان قفك سومالي كحرستي وحا اوتوماتيك لو دورا كيني مرك قدين ستارتي عصر حاكو جرو ميل اح انترفيو هذا ما ماشي هذا وأنا كود دورنا يكون دي سنة ساو نيروبي أه مش سأ أنا أسكب بدي شو رأيك على وجهي ولا ميل أو ريدي بوتن وحلا هاجرو وليه هاي سو كان هو صدوره انترفيو أنا أسكب بدي العرب عليها لو زي قالوا حقاس هنا مركز ميل انترفيو لوكيشن أبي شكرت لكن هذا تري كان كرتي سيديس على ورافو سيديس على ورافا حرجين أنا ماشي سفنتين برس أنت أدرس كي قاعد سانا خليك جيبوتي ما دام أنا ربينا جيبوتي كمرو وحان كان يكتب بالبلد شيخ موسى حافظ كتب سن جيبوتي الله اشتريت ريت وحسب ما قال لكن سيتي ودي جيبوتي اشتريت ودي جيبوتي كانت ودي جيبوتي ستارت ليفين وجون لو كنا نحتوى ما انا كنا نحن حلي بس لكن ما دام فهم كان جون بوحنا عن جون اسكالها لكن جيبوتي وحان سوى هذا نوفمبر لو كنا نحتوى كي لبي توان كي دي صوبت واحد دار انت كوشي بيحسن كينيا اوتوماتيك لغاوت وردتك قار ساسا كود علي بلس انت ادريس كالا دار سومالي كليكتيد كتشو إن أكين كومريش انترفيو أوتوماتيك واي دادك قارن والله شيء هاد كورن اللي معاه إسماعيل بيج في صوري تي أيده والصوري ودادك يحط أوجيهين هذا نفس مينا يعني ما لين كست ساسا كود عضو وحن رجينا قف كي روج جيبوتي إنه كريكتو أما ملك رات كريك أو كريك ترو يعني ما شرط إنه هي تلو تدريس قف جوين راسو أدريس إيش شكل قشو قصة ما هدول أنا أحكي أنت صار هنلح بلا ديرن تام بدد على العربي دون مرقد سكيرتي وحيابنا عشوك هذا تيجي كلاك سفارة ده كينيا كلاتي يو حصا فيريان حلي قاودن سوق شمال جيبوتي يو كو ولا ميد يو اد حصل لما تحرانا ولا ما في فيريو مهمه وحيتا وح شرعينا ودن كو سوق شيء انترفيو غادي وحا داي كو دمنستري هين المهم وانتس حلي سوق شيء مهم وح حس دبل كاس مجرو سو بريفيوس ادريس كذا وكي سوماليا مدام ما كان عند اجت اتل اجي وحن جو جيبوتي بريفيوس ادريس كذا سومالي سو ستريت مقديشو بنادر انا من هنجيب كود الى هنسيه أنا وزين كود يحسكم منه حليه هذا الشيء إلا يهدا إلا جون سو جارسي جون توديت جون واي صوتوا جون محمد الله أنا كورن الله أنت أنا شايفتي start living here سو شو أشان كلا تالي شيء have you lived anywhere other than this address since the age of 16 did you turn 16 12 June 2017 واي أوكي مركب حوره هاي مجرتا أدريس أتكون على تي لحيت مثلاً كانت كسوينا تكذب آه لحيت مثلاً كسوينا سومالي جوي وأنا شكت سو فون نمبر كذا وحياة هذا إيميل أدريس كذا كويدينا حاجة ميل أمبر من أدريس موضوع عصاد كجرنا ميل أمبر من أدريس إيش يور ميل أدريس ده سام أسوي بيرسن أدريس ميل أدريس كذا ما متك هذا عد جنت ها ها ولكن جبوتي له ميل كذا تلا ما كان جبوتي أنا شكت سو بتوع بيرسن أدريس كيا so permanent address ka adiga permanent address email address ya scold email address ka maamulka amaanta joogtid oo aad wax lagu soo diri karo permanent address ma mid ka aad rabto inaad degto marka mareeka tagto so gabadha ma wala shay ayda meshii u qornayd so permanent address ka hada waa qofka mareeka ku degi lahayd xogtiisa u buuxin lahayd city state zip code phone number kiisa magaciisa adi waxyaabo aan soo kala taway next meshan wa family information parents wa abaha iyo hooyada abaha xilligu urshay meeshu degan yahay waxyaabaha wax ku hada abaha ma nool yahay lahay ha abi ma nool yahay so current address kiis sheeg wa kaas ah wa hooyo hadana sidii mid lamida abi hooyo abu hooyo ma nashay abay hooyo isku address mi ku nool yahay next spouse wa adi haas ka hada family information is spouse وهذه حاس كذا من هكذا صوت قانت مشان مهم ما هاوس وايف قف كي سينجل مو بهن انت مو بحي صوت سينجل ديت في مريج كذا يمكديش شو يحيابون عصير كويدينا ين عن كل لابت مش اسمي ليرو انا لفافا هي ربطة اوبا اجرت مشان هوسة is your spouse immigrating to the US with you هذا مشان نوتير انا اكتر مريم كومر عايز حساب قدرس ماشي سو انا يست هذا آه
اوكي، المهم انترنت كاد يقع لص ما انت اي دون نو حجره فهم الانفورميشن بريفيس بوس ناك فارما سوغو ستي دي هاف انا بريفيس اس بوسس حاسس فارما سوياتي مهم ما هنا شكتد بصور يلا تاتا اسكي عايز صوتها مرقضة فرين ايو اسكي دو وريق قالو قلنا فاملي انفورميشن جلدرن عرورتا ديو حالوا ايضا ميل مهم اليهن عنقا مكونا نولي عنقا مريكا مكورا دارك ما يعدي خرطة دارك نها لكن دا ميتر انو كورا عا سوقن ملا من دواء حمرينا بريفيوز يو اسراف الانفورميشن اداد مريكا هورو تكتوك حالا كان وليا مريكا ما تكتب ما يعري ولي فيزا مريكا ملغو يجو غري ملغو صصاري ومايا ولي فيزا مريكا ملغو ديد ومايا ان لي مدي نين كيلو ديد وانو شكتا اما سو بريسنت واك واك بريفيوس يعني واخا قال لا ادكيشن ترينين شقل يو حمرشات هذه يو ماشي مهم واي برايمري اكوبيشن كذا دارت شقوين بدل انت كجرو هذا مدورك راني وحيا بروفيشنال بدل انت كجرو انا هذا راس كدوت انت شفت الشقه دي تليفون ابريت راس كدها نيشل انتلكوم محمود حرب اشتريت ماشي كنت طالع حدا شقه دام وحي او بهنت هاي 2 يير اوف تريننج اكسبيرينس ما يعني هذا مش عن حاجه هذه وحياه بدن شروط بدن لوغو بحنانا ان شو بحش الشقه بس ما وحياه بدن لوغو بحنانا ان شو بحش هذا مش هاتي الاسعار جينا سو ان نو اسكت هاي دي هاف اذر اكوبيشن شقه كلام سوق وطميه ان ويد اكوبيشن دي يو انتند تو باك ان دي يو اس شقه دي وصلك شمرك انا قبل الكاميرا كتبت شغل معي قبايسة هذا رأيي كدي بحاس كده شغل ولا بقى سيوتيوب ولا بقى أما شرعي سكو قلي ما قبى كرو بحنا نقطة نقطة so عنك جود بفهم كان previous work education training يعني مثلا جامعة دي على هلا مهم were you previously employed أربو سو شقي سي شقي شقي أهم يا so وحاجة ده عايز يشان كي إنام كسر لابتوب أي Are you previously employed al video amaya marka have you attended any educational institutions at the secondary level or above wax secondary ka u dhigma ama ka badan oo level aad gaartay miya jiro marka meeshaan dadka aad uma bixiyaan tixgelin meeshaan fiir wax ku qoran you must answer yes al video وأنا كجوابت yes to the this question so عشان if you have ever attended a high school هدي عاد قولي يا مرأة أم أتكت school college أم جامعة أم عقل جي بي سي أم school أم doctoral program دكتور نيمو حيابات أم vocational program حيابها وقفر سمدة قعانت في حيابات ده براتو كراتي وأنا بس yes كجوابت anyway ماشان yes على غربة ماشان totally no هذا ده الله فارش totally و yes ماشان university degree number of educational institution attended dadkii ku wareeray meeshaan oo kale tii dad badan oo dadku weydiinay waa arkay anigu waa labo sababtoo ah dugsi sare iyo jaamacada nigto baaja meeqa school ama meeqa college oo haadirtay lagu jiray waa labo koo waa jaamacada waxa la yiri provide the following information educational level as a secondary level above you have attended name of institution sima university aan ka baxay warshadaha istiriidka ku taala soo somaliya maxaa bartay course of study information technology IT degree or diploma certificate received or degree 28 February 2012 up to 28 February 2016 for 4 years at the college of San Gudri school ka school ki dugsi sare wa kana asan intan ku buuxi labadaas institution haadir so secondary school leaving certificate mesh sa algilna mesh dadka ku waraan course of study wa secondary please fahm mesh wa secondary school degree or diploma certificate received was secondary school leaving certificate ka qaatay diploma iyo degree imi ka ma qaadan ku wareerna meeshaas a koodi july 17 sodan june 18 wa 18 sano u dhaxayso tii kale xilli inta u dhaxayso meeshaas waa 18 sano haata anda 12 sano sorry 12 sano yaani school high school ay wuxuu yiqaan 12 sano meeshaas waan ka qaldiyaa waa 12 sano hadda labadan dheed marka kala jirtid waxa uu dhaxay 12 sano 12 sano ayaa uu dhaxay xilliga waxbarashada iskuulka dugsiga iskuulka dadka tii fashil okay additional
have you ever served in military or maya melaha waa nooc ayaga dhan have you belonged to contributed or worked for any professional social charitable organization waa hay-ada oo dadka oo deeqa iyo waxyaabahaas iyo maalaha soo shaqeysay ama dadka wax siiya ama maya waaye do you have any specialized skill or training such as firearms explosive nuclear biological chemical hubka oo dadka dila iyo waxyaabaha nuclearka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ma auto barantaa lagu yiri waa maya have you ever served in being a member or involved with a paramilitary unit vigilant unit rebel group guerrilla group insurgent organization yacni gruubyo mucaarada dad jabhada dad oo fakad ah waxyaaba noocaas oo kaleeta iyo ma kasoo mid noqotay waa maya can you speak or read language other than native language luqada ku hadasho luqada ahayn miyaad qori kartaa oo ku hadli kartaa mayaan doorta aniga cause decision fiican decision la qaadanaya haddaad ku hadli karto aada sugto yes doot an english wa aqaan laakiin no i prefer no because waxaan la qaadanaya waa go-aan go-aankan markii gaarayo waxaa u baahan tahay wax badan inaad fahamtid english aqaana iyo ku dhacdhac iyo boodboodka englishka afka looga hadlo waa fiican yahay laakiin wax badan noo dhexeeya farq badan noo dhexeeya accentiga waxyaaba badan noo dhexeeyo marka noo aan iska doortay haddaa yester oo doortin wax culays kuma sugno luqada ku hadli karta sheegaa lagu leeyah waa english ama francis waxaad markaas taqaanid do you have a communicable disease of public health significant such as TB cudurada faafumiya kugu aad qabtaa mid kamida ama sida TB sidoo kaleeta TB tuberculosis cudurka dhaxanta ama saa utaqaanin waa lagu dhacaa interviewga marka haduu tb sha qabta interviewga waa lagugu reeba meeshan waxaa laga please note that you should answer yes to any of the following questions you may be requested to provide documentation to support your recognition haddii su-aalahan soo socda mid kamida aad uga jawaabto yes documentiga kaa rabtaa hadla oo caddeyn ah oo aad ku qeexayso explanationkaada supporting documentiga kaa rabtaa haddaad su-aalahan soo socda midkood aad taabato yes tiraadi hadda kan oo kaleeta soomaalida waxay doortaan yesay doorteen inkastoo isdhib keenayn do you have a documentation to establish that you have received vaccinations in accordance with the US law ma haysataa lagu document caddeynaya inaad heshay talaalada maraykanka oo sharcigooda waafaqsan maya ayda sababtoo markaas ma talaalneen afformka buuxinaya waa talaalan haddaad tiraa aydna caddees gashid lama rabo inkastoo yes daad tiraa is culays keenay dadka qaar yes ay dhaheen interviewga ee mareen wuxuuda loo aqbalo iska caadi yes you know su-aashaa makala laxso lakin aniga waxaan iska dhahay i will bring into the interview when I got markaasoo qaadi doonaa do you have a mental or physical disorder that possesses or likely to pose a threat to the safety or welfare of yourself or others cudur oo maskaxiyada miyaa qabtaa oo naftaada aad ku garaafinaysa ama dadka aad ku garaafinayso waa maya are you or have you ever been a drug abuser or addicted qof oo daroogiistay iyo wax sidaas miyaa tahay oo kaleeta waa maya bishka xiga criminal inaa loo gudaamayna riyana security and background criminal information dembigaada iyo waxyaabahaas kan ka hadlaa totally waa su-aalahan waa wadano meel kamida su-aalahan yes isku dhihin haddii kaleete meel walba aad taabata documentiga kaa rabtaa meesha si fiican waqiya please note that you should answer yes that should you answer yes to any of the following questions you may be requested to provide documentation to support your explanation su-aal kasta oo su-aalahan soo socdo kamida aad taabato aad yestira waxay kaa baahan tahay document oo saacida ama ku qeexaysa ama document ka socdo tusaale ahaan tibsha qabaha tiri document tibsha kaa laaba inaa keentaa ama waa lii xiray tiri haddii kahoraa lii xiray xabsiga lagu xiray document xabsiga lagugu xiray iyo wixii lagugu xiray iyo kacadaa faahfaahin badana lagaa rabaa have you ever been arrested or convicted for any offence of crime even though subject of pardon amnesty or other similar actions wax dambiye iyo calaqlada iyo waxaa lagugu xira maa jira have you ever violated engaged a conspiracy pilot or law relating controlled substance adi waxyaaba su-aas kudaataa sharxaad english inaad sharxa meeshan hadda marabo daawacad wax kama dhigooyo lakiin su-aalahan totally security kahadla waa wadano totally haddii wax kamid ay ku sameynayaan si honestly u hadal yes dhe haddii su-aalahan wax kamida involved ku yihiin honestly u hadal waa yes meeshan markaas hadda fiiri ayuda isbos san waxaa tahay nin ama naag ama cunug ama gabar u dhalay qof dembiile a ama traffic human offence sameeyey united states banaankeeda ahaata ama haato waxyaabahaas oo kaleta laiskaa weydiina so waxyaabaha qaar soomaaliya shaqa kuma laha san rajina did you seek engage spinach jaajuusnimada sabotage export control violation daroogada iyo waxaan laga kala ganacsado illegal activity oo dhan waxaasaa kasoo shaqeyso maya adi waxyaaba noocaas oo kaleeta waaye waxaan o dhan waa wadano
waxaanu dhan wada wadano si fiican inaad halkaas fahantiin waa security iyo wax ka hadlayo. Meeshaan oo kale weli waxaa socda security and background security information toogiisa socdo, wax walba iska weydiinayaan su-aalahan ilaa hadda ayaga socda waa wadano. Have you ever up till now? So miscellaneous ka loo gudbiyaa markaan. Meeshaan waxuu ka hadlaa miscellaneous information. Marka, have you ever withheld custody of US citizen child outside the United States from a person guaranteed legal custody by US support court? Waxyaabaha maxkamadaha noocaas iyo ka hadlaa iyo qof ma gacanta kugu jira iyo sheekaan loo jooginaa meesha ku hayaan su-aalahan waa wadano. Okay, meeshaan oo kaleeta caddayn ay u baahan tahay. Have you attended a public elementary school or a public secondary school on a student F status after November 1996 without reimbursing the school? Meeshaan school free iyo maaligata iyo sheeka iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ku jiro. su-aalihii ilaa hadda nooga haya wada socdo. Meeshaan oo kaleeta muhiim waay meeshaan foomkan security and background miscellaneous information too ilaa xasuusta meeshaan meesha uu hooseeso fiiri waxaa ku qoran are you likely to become a public judge after you are admitted to the United States? Maxaa rabtaa inaad ciir qaadato markaad Mareykanka tagto kadib? Meeshaan hadda ayaas ku joogto baxa rabaan sababtoo ah Mareykanka ciir ma rabaan dad qaadana iyo waxaas iyo qataatii ma rabaan. No, marka iska dhe su-aalaha qaar lagu weydiinayo qiyaasda kule ku bogsiisa bis waa dhibkay ka badatay meel kaleto. Meesha ugu muhiimsan foomkan waa kanaa social security number. Haddii social security numberkaada waa 9 number ee Mareykanka lagu joogo, waa muhiim. Qof walba uu leeyahay Mareykanka joogo. Have you ever applied for a social security number? Weliga social security number ma cusatay, waa maya ma aada cusan adiga way ku cusubtaa inoo haysta. Laakiin do you want the social security administration to issue a social security number and card? Ma rabtaa dadka soo saara waxaas inay kaarkaan kuusoo sameeyaan dadka maamula social security? Haa, waa raba sababtoo Mareykanka ku joogi hadaada lahayn qasab waa yesna su-aasha kaga joogta. Meeshaan su-aasha kood waa no, weliga ma cusan. Su-aasha ma rabtaa haa, kanna ma rabtaa xogtiyo sii faahfaahinaa ssn issuing you social security allows the social administration to share ssn yani wuxuu social security ahmiyad dowla inta kuu sharxu kuleeyah waa u baahan tahay soomaa department hobeland soo lama sheergaraynaysa ha. Labadan su-aal dan buu ayaas tan horetan waa no. Meeshaan social security directing social security number information su-aasha kuwaad waa no. Labada su-aala dan buu ayaas. Anyway, review wuxuu keenay meeshaan aad qaata tusaale ahaan waxaa hadda ani summitka iyo wixii ma jiro review kuleeyah iska review garay foomka waxaa soo buuxiso aad iska hubi briefs US travel. Social background wixii aad soo buuxiso iska hubi kuleeyah haddaa rabto print garasan kartaa xataa print u leeyah soo mujeed review u leeyahay. Internetka xoogaa iska culus internetka mobilkiga isticmaaluya aan share gareeyey aan desktop ku isticmaala sababtoo meelaha munaasab hena kusoo duwaya waxaa rajeynaa inaad fahantiin. So next naga dhe review-gan marka meeshaan u dambeyso
Did anyone assist you filling out this form application? قف ما كان عبي فهم كأنه بيحيو يعني ماي هذا هات ترى قف كم يجي سي يهولو جوجل نكست كونفيرم مش الله حقيقي يا جماعة فهم كي حلي سبب بيحيو يعني كونفيرمش بيجي يا كنا أفتح مجنون لو كل حتى أنا بيحيو أنت رف فهم كا صوف بيت كان بسينا بيت كان دابعه requirement ila yaga bahnya maka interview adisan untuk kualiti sehingga print confirmation yang lain lah am print di susi rekha darat di susi am email confirmation email kudursa adiga doqad lakin submit mail lah jiru doon taadu form kan kuma jiru to submit ka suhu kaara wa basabor kaada basabor namar kaada alu sahiha maka yu tambayso mail jaga la saara jiru to o ah selective service system wahayu hasuku qorna maina jaga saare sa kadib submit ala da form ka anyway dia itu sih tiada masyarakat so mereka dia itu sih selalu berpihak hasil ya hawa konsep tu kisah di nuiran kafal buku fancy ya imej lagi berpihak ya wah konsular electronic application center ke CEA ke the state the government the government ni kalau soal itu mereka jawab tak kerja seni mereka jawab sih sih nolud atau orang tanah ke hal seni faham kalau lewat wah ubah hantar nak kalah lepas sabor ke ya hewan masuk kereta tak ubah hantar so قوم انترفيو مرة مدام دي السوسي سي ام بوحي قوم انترفيو مرة انترفيو وحكو حنا تاع نمبر كاديش تكيز نمبر كاد فالار على كوي تمكن لحبوق لي افطنا هيستا ولا نمبر دو غوري تمكن وقف حاي غوري صديا هذيك تمكن وقف عمل اي غوري اجول دتك تمكن كون خريت هذيك اكتوبر على على وعد صوبت انترفيو وحو بلا اكتوبر ميلا هاس على بلابات ولا عند ميو كانت ممكن جواب تيشين interview gina waxa la bilaabaa in la wax qofkiina ugu horeeyo waxa la waxa october soo socota ilaahay ila bisha 10aad ay soo socoto so dadka markii qaabka loo kala wacay waxa ku xiran yahay lambaradooda soo lahan ninkii koonto kun heesto oo u dambeena ninkii koo heestana uu hormara saas amal waa interview waxa ku xiran tahay lambarkaada interview gooma ama la hadalay doctor waxa ku xiran tahay lambarkaada toban kun daystid dal lix kun heestid hadaa sidoo kun heestid waxa ku xiran tahay lambarkaada visa bulletin maxalira dad ka badan waa arkay facebook soo dhigo ama page soo dhigo visa bulletin da maqshan qoratoor waxa la doho ninkii kubada wada fahmay qoratoor champion league kala tii markii sidii qabsku soo xus ku harto in loo qoratoor kala tii si isku aadaan kala tii visa bulletin waa sidii example oo xaqiiqda taa leeyahay taas oo key brunia leh inta soo gudbi loo tirin ciis keen leh kooti shan kun qof la doortay ama lixdan kun qof la soo doortay al dhawaalin doortay interview la idin wici doona case number waxa la soo siiyay dadkaas loo qoro tuura qaabkii loo wici lahayd oo isku aadin lahayd ayay safaaradaha iyo wixii programkaas waxa la visa bulletin interview ga dadka yani qoro tuur in oo schedule loo sameeyo dadkii schedule loo sameeyo qof walba qays la waxa lagu qoray Djibouti maxamuud allah waxa lagu qoray Kenya schedule kaas waxa la visa bulletin so form kan iyo suusiis ma ka xaray meeqa maalno qaadana ama meeqa bil uga magnaa markii loo fiirsho numberkii salaahan aniga koobay tobanku lix boqol iyo afartan haystay waa lambar hore haddii aan fiiriyo qiyaas ahaan hadii aan fiiriyo visa bulletinka markii loo qoro tuurka markii loo tobanku la iga horeeyso tobanku haddii october la wuxuu tobanku ku xiga labaad ahay oo la wacay november oo qaataada li wacaani laakiin si november li wacu maxaa shuruudo li iga baahan yahay maadaama lambarkii kaaranta uu noqonayo november kaaranta dadka qashid waa dadka la wacay oo interviewgooda la diyaariyay xalla kaaranta dadka aan la diyaarin wali ma kaarantii markii lagu kaarantii aan qoto markii lagu dhala markaa kaarantii noqday yaacni lambarkaaga la soo gaaray waa lagu wacaa iska jira lagu sameeyay waay soo marka maadaama kaarantii aan noqday waxa qasab isii ahadana formkiiga inuu 4 biloodana oo review maro salaahan aniga november kaarantii ahay hadda formkiiga aan diro september kaarant november interview ma wali karo sababtoo ah waa bil leeyahay formkaada si aad interview u marto laba shuruud ayaa laga baahan yahay oo interview aad marto in boqol labaatan cisho ama afar bilsa u taqaanid oo foomkaada qaato oo maqan yahay oo kaa maqan yahay samid ma ka dhahday laba iyo lambarkaada la gaaray lambarkaada markii la gaaro koo toban kun lix boqol afartan interview laba wac markii loo guarantee aad tahay laba boqol labaatan cisho in foomkaada review ku jiri ama afar bil oo qaata ama mararka qaar shan bil iska qaata backlog waxa la jiro backlogas wuxuu ka hadlaa yacni haw dadka foomkooda isoo dirayaan si loo process gareynayo qof walba oo ka fududin dadka kale fududin qofka security background kiisa dadka qaar eeshiyanka waxa baa soo galay iyo aad ay u tiraacaan sababtu xubtooda la heli karo Yurubta inkastoo afrikaanta la heli karo la isku wareeriyo afar bil markay joogaan wuxuu la xirsiyaa waa warqada balanta
warqada balanta u taala marka warqada balanta intu soo warqada balanta 2NL kana 2NL wax kale maaha, waa 2NL second notification letter. 2 waa second laga soo gaabshay, notification kana waa letter iska caadi inta la soo qaatay letter si u taala marka intu soo. warqada balanta sidaas u taala email lagu soo diray isla meesha laga fiirinay websiteki horeyt October 14 laba kun xitmaan lii soo diray, waa xasuustaa adreskii mailinka lii soo mail garay oo dadka in sheegaa kana meesha interview ku maraa kana Djibouti American Embassy Consular December 6 ahayd 2016 hal saac ibars waxna maali balamiyay, inkastoo markii dambe 18 December ay bedeleen. warqada balanta daama qashid warqad balan second notification letter daama qashid waa warqada balanta lagu soo dirayo la interview ku maray daama qashid, waa sidaan u taala. intee laga helaa marka warqadan balanta intee laga soo bixiya? warqadan balanta waxaa laga soo bixiyaa isla meeshan waa TV lottery the state dot government isla meeshan leway hadda key in warqada balanta ku jirtaa rajina jag status kiga data la continue so form key hore tmarana ka raadiyo confirmation letter key confirmation number key yuhi warqad balanta marka aad raadinaysaa waxa u baahan tahay magtay confirmation number. confirmation number key waa kana aan soo qaado bal waxaan rajaynayaa in warqadii balanta weli ku jirto, kastoo aan weli hubin. last name key oo Muhammad okay alay san hesto aan jaan siiyo. محمد 1991 بحث جديد شان أفر سدح كان ورقة دي بلانت وليو كجرت سو مجد اسلا بيج كي او رسال تيجا اكاهشي اسلا ماشي اهد كيس نمبر كي يوحي فقدي اسوسي سو بوحي لقولي هاي او هدات سانو تالي ورقة دان سان اهد warqadii saan ahayd data oo case number-ki iyo waa lagu doortay iyo random selected ahayd ah waxa isku bedelay saan la warqad balan isku bedelay ayada la is bedelay haddii balanta tan aad sidii u saaranta you see harajina ina ka faa'iideysteen intii yartaa soo koobay kan hal hal hadan xuf bi aan bixi waayay ham qaabka xurftiin wax sharxi waan macallim ahay aniga waxa soo wada buugan hadii la hayra first edition harajina inuu soo baxo agosto إن شاء الله دي لايرا أحكبر دي فيلا تريال لرا أوثر كوانيجا وقيسون محمد أبو صفوان كلنا فاست إديشن كيسو كان أغوص الله وقت من دو صباح دي لايرا أحكبر لو دي زبيجي كفر كوانا أحكبر دي فيلا تري أوثر قيسون محمد كلنا أبو صفوان كلنا أوكي وبالله توفيق وحرجنا إن شاء الله دي لايرا لما أنت نقول ستين لو دمي قفل بحوك فرحة إنو هلو qofkan aan helinna inuu ku samro oo sanado badana jiro insha allah fursado badana jiro uu iska dulqaato wax walba ay soo baxayaan hadda ducada soo kabad aniga waa kanaa soo sharxa wixii garankayga soo duceeyay soo duceeyaa wamaasantiin wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.